iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ee lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa suuqyada waaweyn ee magaalada qarni ee xarunta gobolka Gargaar ka jira saxmad weyn taasoo la xiriirta u diyaar garowga Ciidul Fidriga. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada qarni ayaa ka tukaameysanaya goobaha ganacsiga si ay maalinta Ciidul Fidriga ula farxaan ama ula tukadaan. Kumanaanka shacabka ee isugu soo baxaya goobaha lagu tukado Ciidul Fidriga, shacabka magaalada Qardho aan dareenkooda wax ka weydiinay ee ku aadan diyaar garowga Ciidul Fidriga ayaa yiri radio SBC oo ugu soo booqday xarunteeda ganacsiga caawa oo aaday Ramadaan ay ka dhiman tahay afar habeen suuqa ama saddex habeen dad si u jecel yihiin. Aad iyo aad baa maarta u mahadsantahay radio SBC, gaar ahaan haddaan ka warramo ciidda ciidii hore oo kale maaha maasha allah magaalada Qardho waa barwaaqo roobba ka daay, inkastoo dadka reer Boosoodka ay noo soo xagaa bixin sanadadii hore. Sanadka markaan isku fiirino maasha allah sanadka roob fiican baa inoo daay barwaaqa, inkastoo reer Boosoodka neemaan dee waxaan ka rajaynaa insha allahu tacaala in suuqu ku sii fiicnaado. Ciiddan waa ciid hijro xaaladaha coronavirus, dadku badanaa suuqa ma joogaan. Waxaanu leenahay dadku inay u direynaa inay kala fogaanshaha ilaaliyaan. Sidoo kale ciiddan waxay ciidii hore kaga duwan tahay waxyaalihii hore ee qalabyadii la keeni jiray suuqa aad uguma badna haddii aan eegnay. Alxamdulilah, ganacsiga alxamdulilah aad baa loogu leeyahay, alxamdulilah waa fiican yahay, sidii hore ma aha, waa iska rowan yahay. Waa xaalada hadda waa iska maasha allah boqol boqol way aad bay u fiican tahay maasha allah. Ganacsiga ii sheeg ciidda aad buu u fiican yahay, aad buu kala socdaa, nabadgelyada waa maasha allah. Xilligan hadda waa ii sheeg tobankii habeennimo waa joognaa ilaa lixdii baan suuqa ka raxanaa. Maasha allah suuqu waa aadi nabadgelyada iyo dhinaca walba waa maasha allah. Maasha allah walaalayaal ahteen dhowaaye ciid maaraasayna maasha allah niyo suuqa biryahan alxamdulilah iyo dareemaa in alxamdulilah. Laakiin sidii horey meeh alxamdulilah miiladun aadeen shakaysaan iyadu insha allah iyadu soo dhow dad ka soo dhowaalan insha allah ciid mubaarak insha allah. Hata suuqa alxamdulilah faylii aad alxamdulilah biryahan aad alxamdulilah niyo sidii horey meeh suuqa ciid intii ate way ka dareemeh ada kulli insha allahu tacaala ciidul fidridii baa insha allahu tacaala. Waxaa nooga harsan saddex beri ciidana insha allahu tacaala diyaar garowgeeda waxa weeye aad iyo aad baa loo diyaar garoway. Sidii loo baahnaayay dee waa loo ciiday, farxadda ciyaalkii waa aad iyo aad loo farax geliyey. Annagana waxaan ilaahay ka rajaynaa inuu ilaahay laylatul qadrigana waafajo, dadaal badan baa socdo, culimo badan baa wacyigelin socoto insha allahu tacaala sidii loo baahnaayay u dhacday biidnillaahi albaari insha allahu tacaala. Akhirtuganahay suuq Qardhood waanu ciideynaa, suuq waa noo ka kala kacsan yahay, dareenkan lama cabbiri karo. Insha allah ciiddiina waxaa ka haray waqti yaroo kooban, ilaahay ciiddan ciiddeeda kale caafimaad iyo cimri dheer ha nagu gaarsiiyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan diyaar garoobaynaa saa ujeedaan ciiddii bishi barakeysnayd oo hadda gabagabo inoo taagan magaalada Qardho. Meeshan jawigu aad buu kacsan yahay, ciidda aad baa looga dareemayaa, dadweynu aad u faraxsan yihiin. In insha allah ilaah waxaan ka baryayna inuu maalinta ciidda si nabada nagu gaarsiiyo. Ciiddan bashbash iyo barwaaqo ilaahay nagu gaarsiiyo. Rabadaankana waa rabadaan qeyr qaba. Waxaan leenahay saddex beri waa kaa dheer, alxamdulilah. Waan ciideyna ciyaalkii usoo doonay ciidda, hambalyalay hambalya dadka faraxsanahay. Waxaan soo dhoweynaynaa ciidka, ilaahay ciidkan ciidkiisa nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Si fiican baa loo ciidiyay magaalada Qardho ku suganahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa waqtigan iyo waqtigiisa iyo waqti ka badan baynu caafimaad nagu gaarsiiyo. Masiibooyinka socda iyo balaayada la sheegay ilaahay na gees mariyo. Maasha allah ciiddan ciidda horena waa naga farxad badan tahay, waa naga duwan tahay. Suuqyadana dookyadeena waa ka helay aan maasha allah. Waxaan ku jirnaa diyaar garowga ciidka, maadaama rabadaankana naga yahay gabagabada, ilaahay baalkiisa ha naga siiyo ajar intii soontay intii aan soo. Adaasi Sib Ibrahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho, xarunta gobolka Gargaar. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.